السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا قبل لكن بشكر بشير وإذا له سود بعد يوتيوب channel كيجا هدية تمركي كورة سنصب وقطب حنسي شرف لك عسنينا كنال كنا سبسكرايب باع كويس بينا على جري أنا وما سنتين باع وحول جيلا مرول بانا استعماله سبسكرايب باع كويس سبسكرايب وتابع يا كودا دتك خارو حلقة باع inay san fahansaneen dadka hore nolol jooga way fahansan yihiin marka hadii aad qof nagu cusub bac waxa uu jeedaa subscribe inoo saar ya saad ciwaan ku soo aragtay waxaan rabaa inaan kula wadaago afar faa'iido uu leeyahay miraha flaxseed biduur kitaan ha Soomaali ahaan kulay adiga daawanaya hadii aad ku taqaanid ayaa noo soo qoraya ama wadankii laga helayo qaybta commentiga nagu la soo wadaag okay faa'iido koowaad uu leeyahay flaxseed ama biduur kitaan wuxuu yahay rebalancing your hormones aad ugu wanaagsan yahay inuu ku balance gareeyo hormoneska especially dumarka ha rag qaar waxa laga yaabaa in hormoonka dumarka hormoonkaaga uu qalqal ku yimaado dumarka especially la ka hadlaya so hormoonkaasi estrogenka ayuu aad ugu wanaagsan yahay uu ku balance gareynaya sidoo kale ragga ayagana wuxuu aad ugu wanaagsan yahay qanjirka prostate-ka qanjirka kaadi heesta mararka qaar haddii ay cilad ku imaado qanjirkaasi especially dadka waaweyn aad ugu wanaagsan yahay flaxseed-ka marka midda koowaad am faa'iidadiisa koowaad waxay tahay inuu rebalancing ku sameeyo hormoneska faa'iidada labaad uu leeyahay flaxseed waxay tahay high in omega 3 fatty acid waa mid aan hadda ku sheegay waxa aad ugu badan oo ku jira omega 3ga ha omega 3 haduu meesha soo galana waxyaabo badan oo jirkeena ugu wanaagsan yahay ayaa jira omega 3ga maqaarkeena sidoo kale timaha ha especially dumarka haddii aad timaaga inay ku dheeraadaan isticmaal insha Allah muuqaalkan qaybta dambe qaabka loo isticmaalo ayaan ku sheegay dad qaar waxa laga yaabaa inay si qaldan u isticmaalayaan haddii uu timo u fiican yahay jirkaagu u fiican yahay caafimaadka jirkaagu u fiican yahay uu aad qaab qaldan u isticmaashid qaabka saxda ah aadan u isticmaalin faa'iidadiisi ma helaysid marka omega 3 ayaa aad ugu badan oo fatty acid omega 3gan aad u wanaagsan yahay wali omega 3ga wuxuu sidoo kale u wanaagsan yahay caafimaadka wadnaheena sidoo kale cholesterolka jirkeena ayuu ku balance gareynaya cholesterolkaaga haduu high yahay cholesterolka ayuu soo dejinaya sidoo kale haddii cholesterolkaaga uu yar yahayna meesha loogu talgalay ayuu geenaya dufanka aan loo baahneen ayuu ka saarayaa xididada dhiigga marka isticmaal flaxseed faa'iidada saddexaad uu leeyahay flaxseed waxay tahay improve digestive health caafimaadka dheefshiidka ayuu aad ugu wanaagsan yahay ha mar walba damo dheefshiidka caloosheena ay wanaagsan tahay waa damo jirkaagu uu caafimaad qabo waxa aad afgelinaysid mar walba xagee ay tagaan waxay tagaan caloosha dheefshiidka lagu shiidaa laakiin cuntooyinkaasi hadduu dheefshiidka uu shiidi waayo khalaas calool xanuun iyo meel walba waxay ka bilaabmaysaa xanuunna wuxuu ka bilaabmayaa markaasi caloosha okay flaxseed wuxuu aad ugu wanaagsan yahay dheefshiidka caloosha haddii aad qabtid constipation dadka aad tahay saxaradooda ay adag tahay labadii beri saddexdii beri suuliga number 2 aan u galeen isticmaal flaxseed haddii aad isticmaashid markii waxa ay daily caloosha number 2 ayaa suuliga u tagi doonaa wayna wanaagsan tahay maalinkii hal mar in aad number 2 suuliga u tagtid calooshaada inay jilcanaato kuma lihi yani shuban lama raba laakiin saxara jilcan saxaradaadan waxay ku jilci kartaa cunooyinka aad cunaysid uu ku badan yahay fiberka laakiin haddii aad cunaysid bariis iyo baasto iyo yani carbs badan haddii aad cunaysid way adag tahay inaad saxarootid suuliga aad tagtid dabcan Soomaalideena waxa aad ugu badannahay bariis iyo baasto dad qaar ayaa laga yaabaa habeenkii marmar digirta sidoo kale ayada fiber ku jira aad u wanaagsan tahay dabcan dad qaar waxa laga yaabaa inay ka faanayaan cuntooyinkaasi digaag iyo baasto iyo bariis iyo burger iyo pizza ay cunayaan kuwaasina waa unhealthy food haddii aad isticmaashid saxaro iska daa cuntadii waa ku dhergee dhadhan ahaan way fiican tahay laakiin waxba kuma taraysa dheefshiidkaaga ma support gareynaysa so
cun kuwaasi haddii aadan deyn karin laakiin isku day cunooyinka ay ku badan yihiin fiberka inaad isticmaashid. Hore waa ugu hadalnay flaxseedkan hadda aan ka hadlayno, chia seed, sidoo kale pumpkin seed. waxaa jirta mirooyin aad u wanaagsan fiberka uu ku badan yahay, dailyna qaada ama 2 qaada ayaad ka isticmaalaysaa, mar walbana suuliga ayaad tagaysaa. So flaxseedkan haddii aad isticmaashid suuliga toos u tagaysaa. calool istaag haddii aad leedahay isticmaal. dad dhalinyaro waxaad arkaysaa saxarada ay ku adag tahay. saxarada damo ay kugu adkaatana markaad suuliga tagtaa dhowr biri aadan saxaroon waxaa kaa soo baxaysa saxaro adag. markaasina waxaa sababaysa meeshay saxarada soo dhaafaysa in ay dilaacdo, halkaasina uu dhaawac ka imaado. mararka qaar haddii ay saxarada adkaato waxaa kugu dhacaysa hemorrhage, baabasiir. So baabasiirka wuxuu ka imaadaa saxaradaadii oo caloosha oo adkaata. So isku day in mar walba caloosha saxaradaada ay jeexanaato. waxaa ku jilcin kartaa marka cunooyinka fiberka uu ku badan yahay, qudaartoo kale, sidoo kale digiraha way fiican yihiin, flaxseed, chia seed, mirooyinka ayagana fiberka ku badan, especially flaxseedkan isticmaal. saxaro ayuu kaa keenaya. halkii daawooyin u baahan lahayd oo saxarada kaa keena, waxaa kaaga filan mirahan inaad isticmaashid. ku dadaal inaad isticmaashid flaxseed. faa'iida afraad uu leeyahay flaxseed waxay tahay ama biduri kataan weight management, good in weight management. wuxuu aad ugu wanaagsan yahay miisaan dhimista. shay walba oo fiberka uu ku badan yahay, cunooyinka fiberka ku badan waxay aad u wanaagsan yihiin haddii aad ku jirtid miisaan dhimis. Okay, flaxseed haddii aad isticmaashid waa sida chia seedka oo kale, calooshaadii mar walba full ayay ahaanaysaa, dhaqso kama baxaysid. sidoo kale dheefshiidkiina uu jecel yahay, waa cunuu jecel yahay, yacni waa dareere soluble waay. marka haddii aad isticmaashid flaxseedka, haddii aad ku jirtid miisaan dhimis, aragtid miisaanka inaad iska ridid, aad tahay qof cayilan, aaduu ku sabot garaynayaa flaxseed isticmaal. subaxii ayaad isticmaalaysaa iyo habeenkii. haddii aad ku cusub tahay qaado subaxii, habeenkiina aad qaada halfkeeda qaada. daily waxaa laga ogol yahay normally 2 qaada kaliya inaad ka isticmaashid. Okay, waa isla fahanay faa'iidadiisa uu leeyahay. 4taas faa'iido: inuu weight management u wanaagsan yahay, inuu omega 3 uu ku badan yahay, sidoo kale dheefshiidka u wanaagsan yahay, sidoo kale inuu hormone balance-ga uu aad u wanaagsan yahay. intaas markaas la garanay sidee loo isticmaalayaa se isticmaali kara shaygan. mar walba waxaan jeclahay aan kusoo daraa shayga anoo practical ahaan idin tusaayo haddii aan isticmaalayo, sidoo kale dadka qaar aan loo ogoleen inaan idin sheego. kow, horta flaxseedka sidan ma aha. markuu horeysa wuxuu egyahay waa miro adag, halkaan idin soo saaray sawirkiisa. marka qaabka u wanaagsan loo isticmaali karo waa in aad budo ka dhigtid, waa shiidaysaa, makiinada wax lagu shiidayaad ku shiidanaysaa. Okay, haddii uu jajabo markaas ayaa aad u wanaagsan, dheefshiidkaadana u fudud yahay, faa'iidadiisana aad helaysaa. mid kale waa samayn kartaa, habeenkii ayaad biyo la dhigaysaa, sida muuqaalkii hore aan ka sameynay chia seedka oo kale. biyo ayaad la dhigaysaa. biyo markaad la dhigtid wuxuu yeelanayaa dareere, wax jiidmaya ayuu yeelanayaa, faa'iidadiisa markaas ayaad helaysaa. laakiin isla markii aad soo qaadid, haddii asigoo sidiisa aad cunto ku darsatid, aad jabisid, toos saxarada ayuu tagayaa, faa'iidadiisana ma helaysid. kow, 2 option ayaa haysataa: inaad habeenkii biyo la dhigtid ilaa 8 saac ay ka badan uu biyo la yaalo maalin, amaba in aad shiidatid isla markii cunooyinka aad isticmaalaysid aad ku darsatid. cunooyinka noocee ayaad ku darsan kartaa marka? ani ahaan waxaan dhihi lahaa haddii subaxii quraacda canjeerada qaada aad ku dartid aad u wanaagsan tahay, waad ku isticmaali kartaa. haddii familka oo dhan u baahan yihiinna aad 2 qaada ayaad ka dhigaysaa. cajiinka aad canjeerada ka dubaysid ayaad kor ugu daraysaa, waad ku qasaysaa, waad ku daraysaa. waa fitamiin, borotiin ku jiro, nafaqooyin aad u fiican ayaa ku jiro. dadka cunaya xitaa canjeeradii qaleelka burka ahayd wax baad kaga dartay, fitamiin ayaa ku jira. Okay, teeda kale haddii aad si shakhsi ah u isticmaalaysid, markaad canjeeradaadii waxaaga diyaarsatid kor ayaad ugu darsan kartaa, sidaasi waad ku cuni kartaa. haddii aad isticmaalaysid cabitaan ama caano waad ku darsan kartaa, ayadana waa okay. waa garta sooma? hal mid keliya 2 qaada ka isticmaal.
laba qaado ka badan ha ka isticmaalin. sidoo kale haddii aad subaxii hal qaado ku bilaabo haddii aad tahay qof ku cusub isticmaalkiisa hal qaado haddii aad dareentid inuu saxarada aad u jilcan hadda waxaa jirta calooshooda ay jilcan tahaba haddii aad dareentid inuu oo saxaro badan kaa keenaayo iska yaree qaadadaas ayaa kugu filan waa garta sooma haddii aa markii cunto dad waxaa jira xasaasiyo ku qaba haddii aa xasaasiyo ku dareentidna iska daa laakiin badanaa ma lahan yaan loo ogoleen dumarka uurka leh looma ogolo yacni iska daa bedelka kan waxay isticmaali karaan ay isku dhow yihiin chia seedka laakiin flax seedkan haddii aa uur leedahay amaba hooyo aad tahay cunug nuujinaysa iska daa okay marka laakiin waxyaabo asiga lamida jira chia seedkaas isticmaal marka qaabkaas u isticmaali kartaa shiiditaanka aad ugu wanaagsan qaabkaas ayaa loo isticmaali karaa marka waxaan jeclaystay inaan kula wadaago afartaas faa'iido uu leeyahay flaxseed faa'iidooyinkiisa way fara badan yihiin waxaan kusoo koobay afartaas adig daawana waxaa laga yaabaa faa'iidooyin dheeri aad taqaano aad u isticmaashay aad ku najaxday si aan kaaga faa'iidaysano walaalaha kale mar walba waa jecel lahay inaan kala faa'iidaysano qaybta commentiga nagula wadaag sidoo kale haddii aad ka heshay muuqaalkan ha iloowin walaalaha kale ee khayrka jecel inaad la wadaagtid si aad adigana ajar ugu heshid haddii aad tahay markii kugu wareysa aad soo booqatona kusoo biir tiimkan quruxda badan jecel mar walba waxyaabo bulshada faa'iido leh inay soo gudbiyaan inta kulmi doona muuqaalka xiga waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu biisa nabada ka shaqeyn salaam